kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeennii marwo oo toddobaad walba aad ka daawataan astan t v. barnaamijkan waxaanu kaga faalloonaa amaba kaga warannaa arrimo ku saabsan horumarinta hablaha amaba dumarkaan idhaahde sidii markaas aynu horumari lahayn ganacsiyada, sidoo kale sida aynu horumari lahayn waxbarashada haweenka, iyo markaasi qeyb kastoo ay ka yihiin horumarinta arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa igu marti ah gabadh dhalinyara oo markaasi idumaansooyin aad iyo aad u kala duwan sameysa amaba tirsa dabcan ahna bulshada dhexdeedana caanka markaa amaba saameyn ku leh sababtuna ay tahay maansooyinkeeda. Xamda Cabdirasaaq Maxamed, Xamda Hiil Hableed, soo dhowow Astan t v iyo Marwoba ku soo dhowow. Mahadsantahay Mushtaaqe. Bahda astaana isku duubanay adiga waxaan leeyahay mahadsantiin. Waanu ku dhawaay barnaamijka Marwo. Waad mahadsantay. Waa tahay Xamda mar kale aan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan jeclahay bal inaan horta ugu horeyn ku weydiiyo si yaroo kooban markaas aad nooga sheekeyso waxbarashadaadii iyo markaas halkii aad wax ku baratay in yar. Anigu waxaa ku dhashay gobolka Sanaag, kusoo barbaaray waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe iyo sareba kusoo qaatay gobolka Sanaag magaalada Ceelbo. Waxbarashadeed jaamacadeed waxaan kusoo qaatay magaalada Boosaaso. Aad iyo aad. Goormaad bilowday inaad markaasi amabaad isku dayday inaad laba eray isu geysa maansadu hayba i dambeysay? Markii igu horreysa waxa uriyaa waxay 2012-kii waqtigaasoona ahaa fasalka lixaad. Tuducii iigu horreeyey amba godkii igu horreeyey aan sameeyey sugaaneed wuxuu ahaa Buraanbur. Markaa waxaan ka xasuustaa cadaan ka bilaabaya Caadil waa Ilaah wixii igu horreeyey aan sameeyey buu ahaa. Kaas buu ahaa. Labada eray baad ka xasuusataa. Waa tahay. Markaa maxaa keenay oo kalifay inaad markaas isku gageyso erayo? Horta wixii igu dhaliyey wuxuu ahaa iskuulkeega waxaa ka jiray kooxa tartamayaal ah oo barnaamijyo loo qaban jiray tartan ah. Kadib mar walba kooxdeeda waxaan jeclaa inaan anagu guuleysano. Marka kooxdii naga soo horjeeday ayaa waxay la timid barnaamij cusub oo ah in iskuulka ay kusoo kordhiyaan suugaan iskuulka isagu leeyahay, sababtoo ah markii hore gabayada siidka timacadda ee abwaanadaas gabayadooda la adeegsan jiray. Marka maadaama ay iyagii wax cusub keeneen waxay sidoo kale kolleyba way ka sareynayaan. Marka waxaan isku dayay inaan anaguna aan la tartami karno oo la iman karno. Marka maalintaasaan isidhi bal adigaaba samayn kare aada isku dayay. Markaasaan is ogaaday inaan wax urin karo. Laakiin mawduuc kama hadli kari jirin. 2017-kii tartan lagu qabtay gobolka Sanaag oo loo qabtay dhalinyarada 30 jir wixii ka yar ayaan kaalinta koowaad ka galay. Markaasaan is ogaaday inaan mawduuc kaadi karo. Markaasaan la bilaabay. Waa tahay. Waxaan jeclahay mid ka mid ah maansooyinka tirso inaad markaa halkan aynu iyadana kasii dayno amaba tabno. Teebaad jeceshahay inaad bartan nooga akhriso? Waxaan ku furanaynaa maanso la yiraahdo Raganimo. Raganimo. Waxay ka hadlaysaa raggii hore sida ay hablaha ula dhaqmi jireen iyo halka ay ka taagnayd iyo ragga iminka halka ay ka taagan yihiin hablo. Gaar ahaana may wixii jirin baa laga hadlayaa. Raggu yacni weliba qaarka hablaha ku xidha sawir khaasa ay soo dir ay ka hadlaysaa. Runtu way qadhaadahay kolka daaha laga rogo bal rabo su-aal guud miyaan roodo iyo luul rasmi iyo gobaad iyo raaqiibo kula dhalan raaliyana kuu dhixin oonay ruqiyo kuba dhalin waa maxay rafaadkii rarankaad la doontaan eed ruub sidiisii hablaa ugu rogrogataan? Soomaalida raggeeduna rabbi baan ku dhaartee intan uu ka roonaa gabadh inay rafaado ay reento silico ilmo roorto dhabankana in nin ciidda lagu rogo ayaa kala raqiisnayd
damirkii ayaa riday, yaa dareenkii dhalan rogay, yaa riiqay marinkii raganimadii, yaa xaday maskan raamsanayana, yaa soo rabaysto rugaheenna keensaday. Cako ina rageedow, eebi waa rugtiinne, intaad rugag xirataan oo talada rugtaan, hablaayaan la sharaf ridin, riyadooda laga dilin, rugahooda lagu dhibin. Runta aan cadayne, kulli raaska Soomaal, waxa raran ku shidaye kobaheenna rogaya, waa ina rageedo, iyagaana riiqo, naga riixay samaho, qabiil nagu rabeeyo, qarannimo ka rooray, inay qaadka ruugaan, kolna suuqa rooraan, rugahana ileeyaan. Gabar reer dhaleenoo qurux lagu rabeeyana, sawir aana rooneyn u raxmaan jacaylkana, waba raaxadooday reynrayn ka qaadaan. Raxmad deeqa ruun baa rugta kuu salixiyo, raaska kuu goglayso, kuu rabeyso ubadkoo rafaad kuu marayso, aan loo riyaaqayn, marna loo raxlaynayn, waana lagu raystaa ragna taamadaadana. Marka ina la sharaf rido, oday raas bar raas iyo shaal weyn ku raran baa, soo ruugag xidhan oo raqdii oonba wali bi'in. Rajadiisu waxay tahay inuu maal ruqsado oo reenka iyo taahi loo geystay raaliyo ragu taamadaadana. Waxba yaana raacdeen, nabar yaana qolof ridin, ruuxii bogsiin laha, malaa wali ma raxim gelin, ama waaba ruux go'ay, rajo naga dhammaatay, bal rabow isdaba qabo. Waa tahay intaasaan kaga nimaado maasadaasi raganimo. Dabcan wadciga jiray ka hadlaysay haasaawaha waqtigan oo markaasi weliba kuwa u dhexeeya dadka markay kali fog yihiin inay ka yeenaanto. Inta badan dad yoga isticmaalaa sawir khaas ay soo diraan ama sawirada saasi yidhaahdana. Waa nimanka meelahaasi jooga. Waxaan rajaynayaa inaad ku wax qaadan doontaan gabaygaasi raganimo. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo magacan amaba naaneystaada amaba magacaaga afgarashada hel hableed siduu kuugu baxay, maxaase aad hablaha un dooratay inaad u helisay ragga iyaga halkeed kaga tagtay? Waad mahadsantahay mushtaaqay. Magacan hel hableed anigu lamaan bixin, laakiin waqtigii aan iskuulka weliba dugsiga sare aan dhigan jiray galaaskayga waxaan ka ahaan jiray kaabgalaas. Kadib waxaa laga yaabaa marka inan iyo inan isdagaalaan macalinkii weydiiyey yiraahday yaa khaldanaa, mar walba gabadhan dhinaca saari jiray xaadan jiray, siduu nin gabadhu la hadli karaa isagaa khaldanaa. Marka ardaydii waxay bixiyeen hiil dumar, kadibna iyagaa hiil hableed u bedelay. Marka sidaasuu magacaygu baxay. Wayna jirtaa su-aashan kale oo dadku badanka weliba raggu way ugu yidhaahdaan maxaad dumarka keliya ugu helinaysaa oo ragga ugu helinayday. Laakiin dee nin xaaskiisii walaashii iyo gabadhiisiiba loo heliya, dee uma malayna inuu hiilka inuu hiil isagu doonayo aad iyo aad halkaasi markaasi isagana ku hiil haysta. Intii aad wax sameyneysay amaba intii aad bii-aadan ku dhex jirtay urinta maansooyinka amaba gabayada, caqabad ma ka hortimid ayo markaasi gaab ku gelisay? Horta mushtaaqay waa qasab oo haddii aad wax yar tallaabo qaadidba way kaa hor imanaysaa, laakiin ani caqabado weyn ma aaminsan inay ka hor imaadeen. Waa iska hadal un dadku xiko odhanaya gabadh baad soo suwaanta gabdhaha loogama talagelin, raggaa loogu talagale, waxaan maxaad ku faa'iidaa, yaa lacagka ku siiya, waxaase ku weydiinaya, laakiinse dhiirigelin baanu arkaayo. Suwaantana waxaan aaminsanay inay dumarku leeyihiin. Marka laga yimaado taada inaan markii dibadda usoo baxdo amaba biyaada sugaanta dhex gasho amaba shaqooyin kalaha qabato, inantu markii gurigooda kasoo baxday banaanka usoo baxdo, macnaha soo shaqo tagto, waxay soo dhex galaysaa bulsho ka duwan bulshadii hore. Waxyaabaha ugu waaweyn amaba caqabadaha ugu waaweyn aad sodhan karta adigu xamdi ahaan hablaha way ka hor imaadaan waa tiyatay? Horta hablaha caqabada ugu badan ee ka hor timaada waa gabadh baatay xisho gurigaa lagugu talagalay. Waa run oo xishoodka waana loo sameeyey, laakiin anagoo xishoonayna ayaan horumar nolosha ka gaari karnaa, waxuu ninku qabanayana qaban karnaa. Maalin dhawita waxaa jirtay maalinta haweenka ina ku beegnay stdmart. Marka waxaa laga yaabaa maalintaas raggoo dhan waa soo wada dhay, in yarun baa soo ammaanaysa dumar way soo wada dhay, hableheen way waasheen, way dhaqan bedelmay, waa kan way jiraan dee rag iyo dumarba gaababay jiraan oo khaladaad waa laleeyay, laakiinse maalinta haweenku ma aha maalin aan
حسين نقونه وما لنا أنه جانس إسو صهيلنا أو وقت سلق علينا أن أرماي كانوا لولد يهور مرة ذن لولد عن كودة الشنية أيوه ذات مركع وتهي وحنا شالهاي ما صدر رجاني ما هي بالكبرني ما أنا إن أنا كوحي سينو رجاني ما يذن وحيا باهي قال له سو أما بوجه ده ده ير سبب تادو سمعت ما صدر إن ما صدر حلي رادا كبرني ما waxa jira badanka dablu markay meelaha bulshada isku imaataan oo ay joogaan rag waxa ku oranayaan markay yani daandaasadaan oo kale ayna tilaha lugeedo kale lamxa salma aanaysa geyanka baanahay waaye gabadhu qasama amar walba inay guur doontahay qasama amar walba inay guur u diyaarsantahay guur uuna uma noolin maxay tolay marka waxaan eegaynaa bal gabar soomaaliyeed bal ninka geeya uu yahay ين عيد كستيدا مشارح اسكسو لقنا واي قبل نمو سيدي دبا قلت اي بوويو قار آل اولين نهاي رقا كي آن قرنين اون قرواق سنين ايو ناناب كنا مكيو نا اسكرش اللي تو هوس نكيو بدي او قبل نمو دي اللي دو قلني مبا او هايستيو دولي غاسي نمكيو ميدكا قعال كالريقي قوني دا كامرا ايو رحيم كويسكو نمكيو كان سيجار كقوبي عنك قليه بوريغا ee indhaha gudud shee geeda taaqna magayo kan gabdhaha xumeeye dhowr xadi magaysto nafagooyay bari oo dhig dhig soo guntaday iyo godob qabuhu magayo kan guul guuladu markay dab eegi ka guray gacan hadal yaqaaniyo qanuunu cayna magayo midka gabadha hore dhiba ee dayaca gubaado guursada mid kale oo godod leen yaqaaniyo dayac goobe magayo isagoo go'iisii guntigiisu maran yahay mid ka gamaca doonee noo jiifa gurigiyo iskoglaayay namageyo ninka gabay dantiisii ee gooriya ayaan facebook ka ganacsada ee ceebta goobiyo janiskaadku namageyo gabdhahoo dhibtoodo goboleeyay dhididkii ninka gurada joogay garab siinay namageyo geenyooyinka kacay gaarida waxaa geeya waa geesi qura oo intaasoo gefgeysane geel badan oo dhaqatiya hanti guri la geeyaa nama goyso maanta iska geeji eedaha hadda maxayna goynaya tani bilaa dhaliila ku goynaya inta badan maansooyinkanan imika labadan ragannimo iyo gabannimo wax ka hadlasaa tan ragga unbay maaragtay mar walba waa magacaaga unbaa maansooyinkaaguna kulamaan yihiin marad inanta u helinasood leedahay nin xin mageyo iyo marad leedahay maaragtay haasaawaha walba saaysaa jacaylka isaga wax ma ka tidhiyo ma xasuusataa xamday mushtaaqay weli hal ereynaa ku ahaatay jacaylka waxba kama sameyn haye maxay tolay dee haddii aan jacayl u wax horta jacaylku markuu kugu dhacay wax ka sameyn kartaa weli jacaylku uma dhacin weli uma dhicin waay maxay tolay waa talabaade marka ragga dhaliilahooda badan soo yara sax haa doonaynaan hablaha idhahda hadda waa ina madeeniyada jeclaada oo hablaha miyaanay dhaliil lahayn iyagu ilan sidaa raggu dhaliilo u leeyihin bay dumarkanu dhaliilo u leeyihin iyaga maxaad u sii xaweeda way leeyihiin mushtaaqay laakiin dumarka ragga u caqliya haddii nidhaahno hebelba wuu khalda heblaahi way khaldantay hebelna wuxuu doonaa sameey dee haddaan kala roonaan roob ma jooba leeyi adugu inaad dhex noqoto ma kula tahay ood iyagana saxdo kuwan kalena saxdo markay raggu qaadkooda qaataan baan doonaya inaan anuguna dhex noqdo laakiin iminka nin walba wuxuu aaminsanay ragga soomaaliyeed wanaagsanyi laakiin dumarkii ay dumarka iyaga maxaa laga yeelaya dumarkana markaasun baa lala hadlay ayaad soo jeedsan doonta waa tahay oo dacamad si u kala sareysaa loo kala qaada waayahay aan kula kaftamee gabadh dhalinyarada baa tahay dabcan magaalaad joogtaa weliba meelo badan baad soo martayo adigu ehelkiisa un kuma ekid hadda dhow baad muqdisho ka timiday boosaasaad u socotaa meelo badan oo soomaalida dugta waad soo martay maansooyinkaaguna waxay inta badan u badan yihiin ragga waad maagaysaa adigaasoo deedaaba cadaynaya inaanad dumarkii weli la hadlin oo weli ragga waanaad ku fogan tahay haasaawahaaga iyo markaasi xidhiidhadaada jacayl caqabad ma ku noqdaan mararka qaar maansooyinkaagu may kuma noqdaan haye sababtoa waxaan ahay waan ahay qofkuna ma aha dee yacni waxyaabahan bulshada ka dhex sameynaya inuu iga dhex eego haye marka ma tihid sida social media ma lagaaga arko watay intii aad maansooyin sameynaysay weli dareen dhaba intaad aragtay maansa ma ka curusay haa run ahaantii horta qofku markuu hal abuuriyay mama sameyn karo aduuna
wax taaban ay arkin ee laakiin ana qisada igu xanuun badnayd aan wax ka sameeyay waxay maasay imikaranimo oo inaan siiga sheekeynaysay naantite aan imikaydii matali karayn laakiin ay aad u qiraysnayd watay waxyaabaha ugu darnayd ka xasuusato maxaa ka mid ah maasay sheekadaas horta waxyaabaha ugu dana waxay qof horta inaad aamintid qof aad aamintay inuu ku qiriyo ama wax ka weyn ma jirtabade markaad yani markii iyadu iga sheekeynaysa waxay tusaysay inay markii hore yacni ay farxadii adduunka oo dhan in iyadu haysata ay u muuqatay laakiin marka dambe uu de hadalkuba kasoo bixi la-aayo ay ilin yacni dee waxay intay aniga ii sheegtuun ma aheena dee boqolaal dareenay kale qarsanaysana way jiraan dhalinyarada muqdisho joogta waa muddo badan baad joogtay muqdisho ku dhow ilaa 6-7 bilood hargeysana da dabcani badan baad iyadana joogtaa maxay kugala duwan yihiin baad isleedahay labadaa dhalinyaro ee dhulalka soomaalida joogta muqdisho iyo hargeysa horta nolol ahaan marka la yidhaahdo de waa isku mido soomaali baa la wadayay isku dhaqanna aad waa laisku shabahaa inkastoon simsim lahayn laakiin suugaanto kale lagu kala duwan waxaa laga yaabaa qof reer waqooyi inuu suugaantu tiriyay qofka reer koonfurkii inuusan fahmin amba erey aad adigu si u taqaanid oo si kale u yaqaano lahjadiibaana keenisaimika wixii igula yaab badnaa wuxuu ahaa inan baa waxay igu tiri sanqar baan maqlay markaa inan baa kuuri maxaa dhacayo waxaan moodeeda dagaal markaasi tiri waa gugac waa soo noqda waxaa yidhi hubkii u weynaaba maanta dhacaya gugac baa la yidhaahda kadib inantii hadhow waxay sheegtay markaan kuuri yaa isdagaalaya waxay gu tiri gugac waxaa la yidhaahdaa roobka sanqadhiisa maxaa u taqaana anigu roobka waxaan u aqaanaa onkod iyaguna waxay u yaqaanaa gugac marka aniguna hub baan u qaatayba markiiba marka sidaaswaa kala duwanaanshaha lahjada farxad baad u qalantaa inanu baad iyadana kula hadlaysaa waay mar horaan ku dhan ragga haynagu dirin gaba dhalinyaraana waato qurux badane may horta raggu waa raggeenigood meelana nagama tegayaan laakiinse maxayto le yani dareenku isagaa wax cajiiba marka aad qof yani dhibaataysan oo kale aad aragtid waxaas odhanaysaa malaha qof wanaagsaniba adduunkii kuma hayo marka taasaa keenaysa inaan dhanka dumarka u bato wayna dee ka jilicsan yihin mar walba raggii soomaali intaanan farxad baad u qalantaa aanan u gelin ma isleedahay waxaa iman doontaa qiso nin amaba inaan intaa la xumeeyey ku dhacday haddana markuu kula wadaago aadnaad maase ka samayn doontaa dumarka kula hadlayso welibaa dagaali doonto ma isleedaha way iman doontaa waa macquul sababto a waxaa layidhi ninkii warankaagu gala weydaadana gashaa waata maxay toolayd dumarka in badan hadaa u hiiliye yacni macnaheedu maaha inaan dee raggan aan ku tacadiyay laakiin yani inaan horta weligiga muu sheekan yani qiso ku dhacday laakiin haddiiba ay itaabato waa qasaban ka sameynay waatahay farxadii qalbigana bal nala wadaag farxad baad u qalantaa aan idhaahdo farxad baad u qalantaa haddii aad beryaha qaar qahar iyo dhib mudateen oo laydin qoonsaday oo mid qiimihiin iyo qaayihiina garanayn qarar idinka tuuro qalbigiina dhaawacay daaxaad qiyaasli ee quruxay bukooto qofna kula ogeyn oo keligaa qamooyay qiirada la diristo ilmadaadu qubatay daaxaa mid qumanay qaaliyay ku odhan jiray isku qariiqiiqoo qunyarkaa dhaqaaqo aad cadho isqaaday waxbaha u qamooyan qiso hore wixii dhacay iyo dibnuhu qaniinyada qumanay ku googo-in jawi qaado keligaa noloshaada qoondee raggu wada qub maahee mid qaraar la daydayo qaflid ruux kubaday uun ha ka dhigin qiyaamii qorax iyo iftiin iyo bulsho qaayaheedii qalinkii horseedkiyo qamar iyo nalbaatiin qalanjooyinkiiyo farxad baad u qalantaan quruxdii adduunkaay nafsi baan qasaarine ha ka quusan filashada qabri ruuxa kuu qoday dacar looma qooshee samir baa la qaataa qosol baa la muujaa isagaa qamooyoon qaflad iyo madow geli qol cidhiidhi badan mudan qarka ruuxii kaa riday haddii qaadir kaa kabay xadhig uu qofkii suray qabsashada ha dhiirane qiimee tallaabada qunyar soco itaalka deg deg baa ku qaadaye qaladkii ka soo noqo aadmiga qalooc iyo halka aad ka qalan tahay ha uga qaadin maradee qarso nabarka qolofta leh ama qeex wixii jira haba lagu qosle oo ha kusoo ha ku sii qaqlayse
idinkoo dhib qaba oo qalbigiinu hurayo farahana qaniino qamuyooda dhowr jeer cadow baa ku qashayo qooraansanaye qosol muuji awgood uma qalantid muruge yaan lagaa qorxoonaan waa tahay intaas aynu kaga nimaadno ee farxad baad u qalanta midna mid kama dhaco laakiin anu weli halkii baan taagano waataan kuri heelkaagu waa habla hawan dadka gabyaha dadka kale maxay kaga duwan yihiin xamdaay bulshada kale ee caadiga ahayeen iyagoo aan maansooyinkii bi-adaas ku dhex jirin wax samaynta ama wax orinta horta de waa qof caadiyo iyagoo ka mid a de farqi aada weyn uma dhexeeyo laakiin ka aragti ahaanba aada loogu kala duwanyahay oo waxaa laga yaabaa wax fog inuu u muuqdo qofkaas waxa aan qof kale u muuqan baa u muuqday waa sababta badanka qofku markuu wax ka curiyo loo dhaliilo loo qabso loo idhaahdo waxaa anagu amaanu arag maxaa ku tusay adeeda marka taasunba kala duwan meel aanu kan kale waxba ka arkeen bs wax ka arkay wax uga bidhaamaya waataa waxaa jirta maasa yar oo iyadana la yidhaahdo dhiirigelin yaad ku dhiirigelinaysaa maxaadse kole hablihii baad dhiirigelinaysaa saanu fahmay maxaad ku dhiirigelinaysaa hablihii maytan waa loo sameeyo cadaaladuna waa markii ugu horreysa cadaalad samaysay aad iyo aad marka waa iska dhiirigelin nafeed un waxaana ku taabanayaa qofku markuu yacni tallaabo qaadayaba inuunasan bulshadiisa ka maarmin ee garbihiis yihiin marka qofka haddii aadan xitaa waxba u qaban karin xataa hore usoo odhan karin usaabi keliya waa tahay adoo dhisi kara wanaag xumaan hawdhoomo guran adoo dhidbi kara samaan bulshada u dhawaaqi kara tusaale u dhaafi kara dhallaanka hogaamin kara adoo dhimashada horteed taariikhana dhalin karo dadkaaga dhibtaysanayo dalkaaga u dhiiran kara maxaad uga dhiga adkaan maxaad dhiilooyin iyo dhaliilo u faafisaa qofkii haamaha dhibkiyo dhiilaha eebaha fogow taaduna way dhowdahoo wallaysan u dhowrsanayn haddii dhiilada qof kale adiga dharagtaada tahay barey kuu dhigan tahee dhankaaga adkayso oo kolkuu dayaxaagu dhaco qoraxda dhiilada sidana dhankaaga ka soo baxdee adigu aad dhaawac tahay ilmada ku dhacaysa iyo dareenbal dhibkii la maray waxaa dami dhoobtay iyo dhadhami hadimooyinkii adduunyadu waa dhammaad dharaariyo waa habeen intaad dhulka saaran tahay ku dhiiro ahdaafta iyo wixii qorshe kuu dhignaa dhegaha ha u dhigin kuwii adiga ku dhaliili jiray kolkaad dhabadii jabkiyo aad dhaafto jidkii dhafnaa barey kuu soo dhowaan guushaaday dhool caddayn dhaantay kuu wada camiri tusaaley kaa dhigtaan gob bay kaa wada dhigaan mugdiga idhibow dhammow xidiga guushow dhalaal cadceediiyay dhalo dhulkayga iftiin ka yeel idhiiri dadkaygiyow sacabku waa dhuuni iyo shidaal idhaqaajiye wuxuun igu dhinac istaag waa tahay intaa yaro dhiirigelintaana intaasaan kaga nimaadno gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay heel hableeday waxaan jeclahay qof kasta amaba gabar kasta oo kursigaas fadhiisataa oo marwo qeyb ka noqota kelmad waxay leedahay dardaaran amaba talo ama dhiirigelina waxaan jeclahay kelmadii inaad adiguna kusoo gabagabaysa dhinacaada aniguna dhinacaygan barnaamijka xidho aad iyo aad mahadsantahay mushtaaqay kolay barnaamijku waa marwo hablaha soomaaliyeed unbaa dhiirigelinaya gabdhaha soomaaliyeed wax kale kuma dhiirigelinayo waxaan ku dhiirigelinayaa keliya inay hibadooda soo bandhigaan qof kasta hibo u gaari leeyahay laakiin waxay naga maqan dhiiranaantii marka waxaan kula talinayaa hablaha soomaaliyeed inaysan qarin hibadooda ceebna maaha maxay tole adigoo xijaabanoo dee aanan ku odhanayn maxay tole dee xadkii dumarnimo ka bax haddana maxay tole inay hibadooda muujiyaan baa kula tartaamaya meel kastay joogaan waa tahay daawadayaal aada iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo markaasi gunaanidkii barnaamijkeena marwo ee toddobaadkan saad la socoteen hiil hableed xamde cabdirasaaq maxamed hiil hableed ayaa marti inoo ahayd oo markaasi qaar ka mida maansooyinkeedii kala duwanaa halka tan inagula wadaagisay aada baa u mahadsan tihiin idinkaana markasta idin helanay si aan wax wanaagsan hortii inoo keeno waxaan jecelahay toddobaadka dambe iyo barnaamijkan xiisaha badan ee toddobaadkan mid kasii xiiso badan insha allah inaynu isula iman doono haddii aa la idhaahdo waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu